رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد وكولان قال لا لها حزب جيسا يا لقدو بي هذا الله خطر كوا الديمقراطية ده يجود هنجرتان كإثيوبيا يسقو شيء إنه كش بنا يدور شدة صوص عطا إسلام أركان أو ضل كسيو مامور الدولة طبعا كسنة نسوا أدن عط كان أوجل جريجو ده هن إثيوبيا وحاو كش شيء سد حرمات كو إن إسق يحسب جيسا يكون جريسنا يان دور شدة نسوا أدن يكون يلا بعدين كبشن لبو inuu sii jooga iyo maamulka 10 sano ee soo socota iyo 3 in hadii uu xukunka laga qaado uu dhig badan daadan doono abiyo oo arrinkan ka hadlaya waxa hadaladiisa kamid ahaa waxaan dareemeynaa xaqiiq la xiriirta walwal badan oo nooga imaaneysa siyaasiyiin koox kala duwan iyo warbaahinta kuwa oo doorashada u galaya si ay xukunka u qabsadaan aadna u doonaya meel kasta ayayna joogan way dhaw yihiin waana fog yihiin ayuu yiri abiyo oo sii hadlaya waxa uu yiri ma jirto cid dhisi karta xukuumad 10 sano ee soo socota geeri ayaan ka xiga inaan maamulka wareejiyo axmed ayaa hadalkiisa ku soo afjaray doorashadu way dhaceysaa kooxda aan sameysanay shaqo adag ay qabteen waxa dhici doonta dhimasho iyo dhig sida ay doonto ha ahaatee shaki igama jiro inaan ku guuleysanayo doorashada waliba qaab sahlan ayuu yiri abi axmed oo saaxib la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo waxa uu baabiyay qoomiyado badan isagoo xoog iyo qoray caaradii rumaysan taa uu Ethiopia ka dhigtay goob qalalaaso keentana in Mareykanka ay cunaqabteen saaraan jacfar maxamed goobjoog